السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يال يودغستي الميل كستو أجوكتان كنو سولوا دا برامج كا دعدوين كمانتا وغوراهاني وكلات كداوتان تلفزيون کا قرن کا سومالیه استودیو دغه مقاله د مقدسو سیدو کلهنا رادیو مقدسو ستو ساعت ګډه کیستان قدمه دا اینو د کوګو سو ګډبین دونه دا ودیاشا قیمه له مهل کستو اجوګتان وحا کمیدا بلشده مقاله د بلدوین حرونتا ګوبلکا ایران او ولی ودا قرشوین لوګو هرتګیو فتحاد وبګه شبهله او دباتوین بلارن کو هيا بیرلیدا مقاله د بلدوین ای ګودان ګوبلکا ایران qodobada kale ee barnaamijka aynu idinku soo gudbin doono intaynu ku guda jirno daawadayaasha aynu jecelnahay waxaa ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo soo dhaweeyay shirkii wasaaradaha kalluumeysiga oo dawladda federaalka ee Soomaaliya ay ku martigelisay dawlad goboleedyada dalka kaasi oo lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho caasimada dalka waxaa sidoo kale barnaamijka aynu idinku soo gudbin doono daawadayaasha aynu jecelnahay iyo ardaygii ku guuleystay tartankii quraan akhriska ee 30ka juz ee lagu soo gabagabeeyay dalka Mareykanka ayaa ku guuleystay gaari nooca raaxada iyo dhaqaale aad u farabadan oo lacag ah ay ugu talagaleen ganacsato Soomaaliyeed oo ku nool dalkaas Mareykanka waxa sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu idinku soo gudbin doonaa wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dawladda federaalka ee Soomaaliya bulshada Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay 19ka Agoost oo ah maalinta bani aadnimada dunida qodobadaasi wixii kale nagu soo kordhaya barnaamijka aynu idinku soo gudbin doonaa intaynu ku guda jirno balse waxaan ku hormarinaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka soconaya dadaallo ay sameynayaan bulshada ku nool magaaladaasi dadaalkaasi oo la xiriira sidii loo xakameyn lahaa fatahada wabiga Shabeelle oo ka sameynayo qaybo ka mid ah magaaladaasi Beledweyne odayaal aqoonyahanno iyo waxgarad ku nool magaalada Beledweyne ayaa bilaabay dhismooyin oo marka ay ku doonayaan in biyaha ay isaga celiyaan waa kuwan qaar ka mid ah bulshada magaalada Beledweyne oo arrimahaasi ka hadlaya waxaan dhiseynaa meeshan hilakiliyo waxaan ka dhiseynaa daaik oo compacted kale ah silkiisu uu yahay 10 mitir dhererkiisu uu yahay 1 km height-kiisu uu yahay 2 km iyo bar meesha koraysan ee height-kiisu uu yahay 2 mitir iyo bar meesha uu koraysan balaceed uu yahay 6 mitir marka shaqooyinkan oo kalena hore waxaan ugu soo qabanay meelo badan oo magaalada ka mid ah oo daagagaan ka yaryar waxa ka mid ah aan ka qabanay Hoodley ee reer Muudare waxaa ka jira shaqooyin kale oo gudiga fatahada ay ka qayb qaadanayaan oo ah structural oo magaalada gudaheeda meelaha aan daaqa noocaan oo kale aan laga dhisi karin laga dhisaayo ayagana dhererkooda waa 2 mitir average-kooda waa concrete structure iyo dhagax marka alxamdulillah rabbil caalamiin waxaan rajaynayaa insha Allah daagan hadda u jeedaan oo dhirkiisa 1 km inuu magaalada wax badan uu biyaha ka caabin doono haddii la yiraahdo meelaha kasii horeyna ayagana shaqooyin sidaan oo kale intaa ka socdo runtii annagu isku day baan wadnaa ilaahay subxaana watacaala noo fududeeyo waxqabadkeenna in wax la qabto waxay ka wanaagsan tahay inaan wax la qaban marka isku daygeenna waxaan rajo ka leenahay in ilaahay subxaana watacaala nagu guuleeyo halkan shaqada ka wadnaana waxa way sida injineerku sheegay waa halkaa waa hilikiliyo beeska ugu weyn kan kalena waxaa la dhigayaa jiifta sidaan oo kale taa in la dhigo halka la yiraahdo qooqane oo iyaduna 5 km ah halka la yiraahdo guri cado oo iyaduna ka shisheyso dhinacaas kale oo ka sii shisheyso dhinaca feerfeer xageed ah saddexdaas markii laga soo gudbo webiga dhinacyadiisana waa la xiray sida Hoodley xabeerta reer Xaaji Muudale wuxuu ahaa beerta Daa'uud Xuseen Ibraahim beertiisa adiga ilaa magaalada Hilabardo kale dhinaca galbeedko kale waa laga xiray meelo badan ilaa sida kiiliga waraabaale oo sida biyo badan ay ku ku socdaan biyahaas xakiyo loo joogsaday laakiin agagaarkiisa wax badan laga qabtay dhinacaas meeshan hadda aan joogno waa meeshii biyaha ugu xoogan ee magaaladan ee baabi'iyay ee looga qixi jiray dhibaateen jiray ee ka soo bixi jireen waxyaabaha meesha ka socda maqalbay awal nagu ahaayeen runtii markan ka hor laakiin waa laysa alkhabaru kalmu'ayana yani waxa marka lagu sheego iyo waxa marka qaayaha saarto isku mid may aha
مشروع ماشان كسعودة ومشروع أمدات ومجرنا يسا مصالح ذا عام كالجو إلى رنايو إلى لنت مصالح ذا عام كأهنا ويكمهم سنتا هي مصلحة خاصة ومركا على الضبا قالوا قفك إلى شذو محايل مصلحة دجار كي هي ما حفظ اسمي كرئيسه ما أنا إلى السمي كرئيسه هدان لا إلى لين مصلحة جود دتك كوضع دحيسة مركا وحن أجو باقي لها دتك ولا لها مسلمين تاه كدم قرية أرنتن يعيد كستو جعانك جيسن كرتا إن أرنتي جعانتا جيستان محايا لا يقف كمسلم كي وعو هر مرصدنا إسقى إسكالي وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا إلهي سبحانه وتعالى وحك خير بدن بوكالك غفكي وسينا يا دتك رنتي وحل إلى هذا مثل صومالي أبا جرؤ إلى هذا قران شأر ارتبلع وجداب ليلة يعني قران شذو مركي ارتبلع ويناء هل حب يلا يعني جيدي كري وود جيدي كرا نا متاعنا هاي شقوا ناكسن وآد لغوبة هنا وماشي ندع جونو إلى كي إلى كليو كسعته ما لك أنا كسعته سيد من الله شيء ما كشقة داس ولا له استاجي أرتا شيخنا وأودعه أنا وأودعه إنه يا وحلينا هاي خير من الله يدين سيو هو لو بعنا يا واستاجتين أجر كنا الله بديو قف كستو مسلم أما أكون ولا هذه هنا أما ملك لا أكون ولا هذا وحكم مدنيا ولا لهن إن هذو وحكم تاجيري كرني وحوله أنا وكم تاجيره ونا دعاء تاسو كمدني هاي آية عن أخري معني هذا وحوي هاي وناقص مايا الله وحوج علي هاي هو وناقص مايو شك مرك وحان كجيرين أنت عن إني وناقت هاي شككم أجره مرك وحان لا يا وحاتي إن كوا أنا جعلي هاي إن شاء الله تعالى مرك سي ولا هوشة أنا كدالينا بإذن الله تعالى يوالك ولا جاري يا بإذن الله تعالى رسول كان صبنا عليه الصلاة والسلام وحكسبنا هذا إنه يري خير الناس أو خيركم أنفعكم للناس وها إنكوا خير بدن أفكين دتك أو أنفع بدن أو دتك أنفع مرك هذا ولا لها أوشان بلابي هذا نوضة وحنايا هاي رسول عليه الصلاة والسلام هذا الكيسة إذنكو iftiin sanayo iftiin ka dhiganayo waxa ogaanaysan in hawsha ku jirtaana waa hagaag daawadayaal wali barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaa la socotaan oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo radio Muqdisho ayaa si toos ah markaas noogala jaan qaadaysan markana wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bulshada Soomaaliyeed waxa ugu hambalyeeyay 19ka Agoost oo ku aadan maalinta bani aadanimada dunida waa kan wasiirka oo bulshada u hambalyeeyay sanad kasta 19ka Agoost waxa adduunka oo dhan laga xusaa maalinta caalamiga ee bani aadanimada si loo qadariyo loona xushmeeyo shaqaalaha ka shaqeeya meelaha ay dhibaatooyinka ka jiraan ee adduunka oo dhan anagoo xasuusanayno dhammaan shaqaalaha gargaarka oo naftooda ku waayayna ayagoo waajibaadkooda gudanaya haddana waxaan sanadkan si gaar ah u maamusaynaa shaqaalaha gargaarka ee shaqadooda iyo gurmadka si waday iyada oo jiro safmarka coronavirus oo abuuray duruufo qalabsan oo aad u dhib badan dawladda Soomaaliya waxay amaan iyo maamuus u sameeyaysaa geesida naftooda u guray dadka kale u gargaaran waxaan xasuusanaynaa gaar ahaan dadka sida labadii kalkaaliye oo si bani aadanimo u shaqeynaya naftooda ku waayay ayagoo dadkooda iyo dalkooda kala dagaalay safmarka COVID-19 sidoo kale waxaan halkan si gaar ah ugu xusaynaa 7 qof oo si xushnimo lagu xasuuqay ee deegaanka Gololey degmada Balcad iyo dhammaan kuwa ay dhibta soo gaadhay ayaga oo dadkooda u adeegaya shaki kuma jiro in sanadkan bulshada ka shaqeysa gargaarka bani aadanimo ee Soomaaliya ay weyso xubno baal dahab ah ugu jiro dadaalka bani aadanimo waxaan soo qaadi karaa haliida xawa cabdi sanad kasta 19ka Agoost waxa adduunka oo dhan laga xusaa maalinta caalamiga ee bani aadanimada
si loo qadariyo loona xushmeeyo shaqaalaha ka shaqeeya meelaha ay dhibaatooyinka ka jiraan ee adduunka oo dhan. Annagoo xasuusanayno dhammaan shaqaalaha gargaarka oo naftooda ku waayana ayagoo waajibaadkooda gudanaya, haddana waxaan sanadkan si gaar ah u maamusaynaa shaqaalaha gargaarka ee shaqadooda iyo gurmadka. Waa hagaag barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaa weli ku guda jirnaa. Markana maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey shirkii wasaaradaha kalluumeysiga oo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalku baa markaasi shirkaasi u dhexeeyey oo wasaaradooda kalluumeysiga kaas oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho caasimada dalka. Muddo 4 cisho ayuuna ka socday magaalada Muqdisho. Shirkaasi waxyaabo badan ayaana lagu wada heshiiyey oo laisla soo hadal qaaday. Haddaba waxaa barnaamijka marti noogu ah studio aan ugala soo biray Cabdiqani Cabdullaahi Maxamed oo ah wasiirka wasaaradda kalluumeysiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bal wasiir soo dhowo marka ugu horeysa. Bismillaahi Raxmaaniraxiim. Ibrahim, waa mahadsan tahay waa ku dhowaa TV qaranka. Bal mudane wasiir, maadaama aad ka mid ahayd xubnihii kala duwanaa ee dowlad goboleedyada ka socday oo shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho oo dowladda ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aad matalaysay, waxyaabihi ugu muhiimsanaa ee looga arrisaday shirkaasi maxay ahaayeen? Ibrahim, waa mahadsan tahay. Dabcan shirka shir wuxuu ahaa wadatashi oo laga sameynayay sharcigan, sharciga kalluumeysiga, sharci number 29 oo dib uugis lagu sameynayay, maadaama baahiyo badan oo jira kii hore uu dabooli waayey. Sidaas darteed ee laga maarmaan noqotay in sharci cusub la sameeyo oo kii hore dib ugu lagu sameeyo oo waxyaabihii loo baahnaayo dhan lagu daro. Dabcan saan ognahay dalka wuxuu noqday federalism, shuruucdii dalka oo dhan waxay u baahan yihiin dhammaantood in dib ugis lagu sameeyo oo la waafajiyo nidaamka federalismka ah ee cusub aan qaadanay. Marka sharcigana wuxuu ka mid ahaa shuruucdaas. Waxaan sababaha ugu weyn la rabay in dib ugis lagu sameeyo waxay ahayd in nidaamka federalismka ah dalka ka jira la waafajiyo. Koonfur Galbeed ahaana dabcan muhiim uu noo ahaay maadaama nagaad isteednahay. Muxuu ahaa sharcigan dowladnimada waa sharci. Haddii sharci u jirina dabcan dowlad ma jirto. Sharciga marka wuxuu muhiim u yahay shaqooyinka wasaaradda iyo waajibaadkeeda iyo xuquuqaadka ay leedahay oo dhana muxuu dabcan lagu qeexaa sharcigan. Dabcan markii uu wadatashiyada hadda bilowga ahay xamar kusoo gabagaboobay, kadib waxaa la aadi doonaa istiidiida markii lasoo dhameystira baarlamaanada Soomaaliya labada aqal loo gudbi doonaa, kadib uu madaxweynaha jamhuuriyadda uu faafinta rasmiga ku soo saari doonaa. Marka waxyaabaha dib u eegistan iyo in baarlamaanada aqalka sare iyo aqalka hoose intaba ay soo ansixiyaan waxyaabaha isleedahay ka wasiir ahaan ama wasaaradda kalluumeysiga ee gobolka Koonfur Galbeed, maadaama aad matalayso waxyaabaha nuxur ku ah bulshada Soomaaliya sharcigan in la ansixiyo maxay tahay? Saan ognahay Ibrahim, annaga wasaaraddan oo kalluumeysiga dabcan waxay xiriir leedahay hay-adaha kalluumeysiga adduunka. Waxaan ka tirsannahay ururo sida IGAD, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo ururo kale oo caalami ah oo qaabilsan kalluumeysiga. Shuruucihii aan ururadaas ugu mid noqon lahayn sharcigan hadda jiray dabcan ma dhammaystiraynin. Dabcan laysina caalami ah bixinaa oo muxuu ahaa wasaaradda federaalku bixiso laysinadaas waxyaaba muxuu ahaa noo ogolaanaya inaan bixino iyo shuruuday u baahan yihiin si laysinkaas loo bixiyo dabcan ma jirin. Soomaaliya sharcigan wuxuu ka saacidaa guud ahaan waxaa dadka maalgashanaya kalluumeysiga ama xitaa dadka kambaniyada shatiyada la siinayo maraakiibtooda malaayiinka dollar baddeena ku aaminaya wuxuu u damaanad qaadayaa xuquuqaadkooda. Dowladdana dabcan waxay ka helay muxuu ahaa faa'iidooyin ka helay ruqsadahaas, dhaqaale badanna naga soo galaya oo hadda waxyaabaha loogu dhiiri la'ayaa waxaa waaye shuruucdan sharcigeenaan dhammaystirnayn. Marka haddii sharcigan uu muxuu ahaa hadda baarlamaanku ansixiyo mar kale
waxaa lagu dhiiranayaa ama hay-adaha iyo dadka ganacsatada baa ku dhiiranayaan inay maal gashtaan sectorkan, leysinana la bixiyo oo maraakiib casri ah oo badaheena la keeno oo muxuu ahaa ay shatiyo qaataan. Annagana waa ka faa'iideynaa, caalamkuna waa naga faa'iidaa, kalluunkeena laftigiisana iyo ganacsatada soomaaliyeedna kalluunkooda hadda maanta dibadda looma dhoofiyo, waxa loo dhoofiyo aad u yar yihiin oo muxuu ahaa si sharci darro loo dhoofiyaa. Shuruucda ku dhoofi lahaayeen oo muxuu ahaa ayaa muxuu ahaa sharcigan uu xuquuqaadka u siinaa. Marka waxaa jiray shirkado laftigeeda sida hadda adigaba hadalkaaga aan ka dareemayo inay ka qayb galeen shirkaasi, waxaa jiray kambaniyo waaweyn oo laftigooda arrimaha kalluunka ka shuqulle, aqoon-yahanno laftigoodii dhinaca kalluunka wax badan ka bartay oo cilmi badan ka haysta ayaa shirka qayb ka ahaa. Waxyaabaha iyagana ay soo jeediyeen waxaa ka mid ah, marka laga soo tago wasaaradaha kalluumeysiga ee dowlad goboleedda ee dowladda federaal, dabcan annaga hadda wafdigeenna iyo wufuudda kaleba waxaa ka mid ahaa keliya ma ahayn wasaaradaha kaligood ma ahayn, sharcigan cid kasta uu taabanayo ha noqoto dadka kalluunka ka ganacsado iyo dadka kalluunka muxuu ahaa soo bixiya, iskaashatooyinkii iyo kambaniyadii kalluunka iyo cid kasta oo muxuu ahaa sharcigan uu taabanayo, sharcigasa marka lasoo saaraya dad muxuu ahaa uu qabana ciqaaba ka dhalanayso, muxuu ahaa tacsiira ka dhalanayso, magdhowa ka dhalanayso, cid kasta uu taabanayo muxuu ahaa waa lagu casuumay si muxuu ahaa aragtidooda ugu darto, maadaama sharcigan uu yahay sharci guud oo Soomaaliya leedahay. Waa tahay marka laga soo gudbo shirkaasi, sida aad ii sheegtay waxaa jiri doono shirar kale oo kan ka badan oo marka caasimadaha dowlad goboleedada dalka lagu qaban doono, magaalada Baydhabo oo kale ama magaalooyin kale ee Koonfur Galbeed, goor meel lagu balansan yahay in shirar noocaas oo kale ay ka dhacaan? Dabcan consultationada wasaaradda dib kasoo sheegi doono kasoo sheegi doonta xiliyada la qaban doono sideed la hadli doono, laakiin Baydhabo kale waxaan keliya wuxuu qaas u yahay wasiirada maamul goboleedyada dhammaadka bishaan inay imaanayaan. Waxaa jiro muxuu ahaa kulamo joogtaan lahaa jirnay, hadda Covidka ayaa sababay inaan laisku imaan waayo. Shaqooyin badan oo muxuu ahaa guddiga ogolaha wasiiradu oo wasiirka kalluumeysiga guddoomiyaha u yahay dabcan mashaariic socoto iyo go-aana lagu gaaraa go-aano muxuu ahaa waxyaabihi la qaban lahaa iyo go-aana lagu gaara shirarkaas. Shirkan hadda waxaan waxyaabaha ugu badan hadda rabna inaan ugu faa'iidaysano heshiiska kheyraad qaybsiga oo kalluumeysiga oo leysinada badweynta aan hadda waxaan rabnaa horey uu sanad iyo lix bilood aan kusoo heshiin 18 bilood uu dhamaaday, hadda rabnaa in muxuu ahaa dib loo cusbooneysiiyo haddii aan mid rasmi ah ka dhigi karno iyo haddii aan si ku meel gaara u samayn karno inaan ka tashanno oo kulankan Baydhabo ka dhacay hadda ugu faa'iideyso. Waxyaabihii waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo, tusaale ahaan xilligii adiga aad noqotay wasiirka kalluumeysiga ilaa iminka aad tahay, haddii ay ahaalayd waqti dheer ama waqti aad u kooban, waxyaabihii kuu suuragalay in aad qabatay isleedahay oo bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed aad la wadaagi lahay? Dabcan waxaan aniga la kowsaday xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdicasiis wasiiradiisa ugu horeeyaan ahaa, waxaana ahay wasiirkii labaad ee wasaaradda, wasiirigii horeeyaa jiro 4 sano. Dabcan wasaaraddu markaan imaanay waxyaabahan xoogga saarna waxay ahayd awal magaalada Baydhabo kaliyaan ku shaqayn jirnay, ku shaqayn jirta wasaaraddu, hadda dowladnimadii hoose u daadajinay, xafiisyaan ka furnay magaalooyinka xeebaha oo Baraawo iyo Marka iyo Jasiira, isku duwyaal loo magacaabay, shaqooyinkii muxuu ahaa ayaan kasoo bilownay magaalooyinkii muxuu ahaa dadku joogeen, bolasiskii wasaaradda siyaasadihii wasaaradda ku shaqeynaysay ee kalluumeysiga iyo kalluumeysatada baa waa sameynay, sharcigii kalluumeysiga saasoo kale waa sameynay. Waxaan xoogga saarnay maadaama dalkeena uu yahay dal
baagamoodada aad ugu badan tahay, wasaaraddaana tahay wasaaraddu wax soo saar leh, oo siyaasaddii madaxweynaheena ahaydba in dhalinyarada shaqooyin badan loo abuuro. Waxaan anagoo kaashanaynaa hay-adaha deeqbixiyaasha caalamka ku guuleysanay in dhalinyaro 400 ka badan inaan shaqo abuur u sameyno, qaarna agabkii ay ku shaqaysan lahaayeen oo doomihii iyo siino, qaar kalena barno xirfadihii ay ku kalumaysan lahaayeen. Hadda caabuqan iyo duufaano guryahan wata dabeelihii roobkii xagaaga ahaa oo sanadkan da-ay ayaa sababay in dib u dhac mashaariicdii iyo muxuu ahaa ay ku yimaadaan. Laakiin waxyaabaha aan xoogga saarna waxaa ka mid ah, welina xoogga noo saaran in dhalinyarada shaqo loo abuuro. Seed ahaan waxaan aanahay seedka ugu baabulationka badan seedada Soomaaliya. Gobolka aan xeebta ka leenahayna waa gobolka ugu sii baabulationka badan ama ugu dadka badan, dadkaasna 70 in ka badanba shaqo la-aan waaye. Waxaan rabnaa, maadaama ana wasiirkii anoo dhalinyaro ah, waxyaabaha xoogga saaray waxaa ka mid ah in dhalinyartu ay shaqo helaan, weliba shaqo muxuu ahaa ay xor yihiin. Shaqooyinka laba nooc waa dabcan shaqo aadan xor ahayn iyo shaqo xorta. Shaqada xirfadda ah ee qofka uu xooggiisa ku shaqaysanayo waa shaqo xora. Shaqooyinkaas in dhalinyartu aan ugu faa'iideyno ayagu gurub-guruba aan ugu faa'iideyno, welina baryoradsi koowaad ee noogu jirtaa inaan kumanaan shaqaaleysiyo aan barno si u shaqaysan lahaayeen shaqaystaan. Magaalooyinka tusaale ahaan Baraawe, Jaziira oo kale, tusaale ahaan Jaziira oo kale markaad tusaale soo qaadano, waqtiyadii ugu dambeeyey hakad ay ku jirtay oo xitaa dhalinyarada uma aysan dabaal tegaynin, maxaa la yiraahdaa, howl badanna ka soconin, waxyaabahaasi maxaa sababay? Haddii sabab ay jirtana waxaa la sheegay waqti dhow in dib loogu laabtay meeshii oo howshii dib ay u bilaabatay. Waxyaabaha xilligan dareenteen in dadku ay ku laabo karaan oo lagu kalumaysan karo maxay tahay marka? Dabcan waxaa jirtay awaamir aan bixinay oo muxuu ahaa dhammaan taabanaysay xeebaha aan xukunno oo duufaanaha baddu ka kaceen. In ka badan 15 duumood ku dhawaad ayaa burburay, dad ka badan muxuu ahaa 10 qofood ayaa ku dhinteen, in ka badan way ku waxyeeloobeen. Marka waxaa imaatay khatar badan oo muxuu ahaa badqabka, anagoo ka fikirayna marka badqabka kalluumaysatada iyo agabkoodaba iyo hantidoodaba. Wasaaraddu oo kaashanaysa hay-adaha amniga waxay soo saartay in aanan baddu xitaa dalxiisaan loo aadi karin, dhalinyartu ay xitaa ku dabaali karin. Badda hadda dabcan waa waddo caadi ah oo dadka ganacsatada xitaa ay maraan oo magaalooyinkan Muqdisho iyo laiskaga kala gudbo marka iyo Baraababa gaadiid caadi ah doomaha camal loo isticmaalaa. Gaadiidkii doomaha loo isticmaalayay maadaama duufaano badan badda ka jireen waxay sababeen inay gadoomaan, dadkiina ayna haysan agabkii loogu talagalay. Doomuhuna markii horeba uma diyaarsaneen doomo rakaab ahaan loogu talagalay, maamula doomihii lagu kalumaysanayay ayaa dadka duruufta u geysay inay ku shaqaystaan. Maadaama hadda jimcihii hadda u dambeysaan tagnay muxuu ahaa Jaziira iyo anagoo kormeer ku sameynay, lafsigeyga doontii raacay muxuu ahaa hadda weli badda inkastoo ayna dhammaanin xilligii muxuu ahaa oo rasmiga ahaa, haddana waxay si ku meel gaar aan u fasaxnaa si taxadar ku jiro inay dadkii kalluumaysatada, maadaama dad badan irsaqooda ku xiran yahay, inaanan anaga laftigeena caqabad ku noqonin oo aan anagoo ka fikirayna mar kale si taxadar ku jiro ayaan u ogolaanay inay u shaqaystaan. Wasaaradda tababaro ma bixisaa oo la xiriira arrimahan kalluumaysiga laftigiisa, maadaama laga yaabee in dhalinyaro badan Soomaaliyeed ay jiraan oo kalluunka u baahan haddana aysan aqoonin habkii ugu soo daban lahaayeen ama ay markaa u kalluumaysan lahaayeen, ma jiraan marka tababaro noocaas aad bixisaan? Dabcan haa, waxa aan hadda ka sheekeynayo waa shaqada la abuurayaba waxaa waaye in qofka la baro sida uu kalluumaysan lahaa,
una raadina maxaa ka dibna agabkii ay ku kalumaysan lahaayeen sida doomihii group groupnaas ugu xirno oo aan doomo u siino anagoo kaashinayna hay'adaha ee maxaa deeq bixiyasha ee in ka badan 460 dhalinyaro ah tababarada siinay intii aan joognay oo hadda sanad iyo bar ah weliba ayna sameeyeen maxuu ahaa mashaariic badan hadda naga sameysay caabuqaan hadda adduunka dhanba ka dhacay laakiin hadda waxaan rabnaa inaan dib u bilaawno oo targetkeena waxaa waaye in ugu yaraan inta uu Ilaahay noo ogolaado inaan joogno shaqadan inaan dhalinyarta soomaaliyeed shaqo loo abuuro weliba shaqooyin xor ah weliba hadda waxaa nasiib wanaag ah in dalka hadda deemihii laga cafinayo lagana yaabo muxuu ahaa maalgashi badan inuu yimaado oo hadda wool bankiga laftigiisa meelaha uu muxuu ahaa rabo inuu maal geliyo oo soomaaliyana ay isku filnaato xaakimada kalluumeysiga marka in loo diyaariyo kiistiyad ahaan annaga hadda waan u diyaar garownay magaalooyin badanna waxaan u diyaarinay in kalluunkoodana dibadda loo dhoofi karo dhalintuna muxuu ahaa saasoo kale inay xeebaha yimaadaan. Waa tahay hadda adiga waxaa joogta magaalada Muqdisho shirkii ayaa ka qayb gashay shirkii uu soo imlaaday ma jirtaa mararka qaar wasaaradda kalluumeysiga oo adiga mas-uul ka tahay Koonfur Galbeed in xiriir la leedahay dowladda dhexe oo aad kala hadasho ama aad la kaashato in mararka qaar tababarada laftigeeda adinka aad bixisaan sidaad aad sheegtay shaqa abuurka laftigiisa dowladda dhexe idinka caawiso hadda maadaama magaalada Muqdisho aad joogto waxyaabo kale oo shirkan ka madax bannaan oo horumarka wasaaradda ah oo aad qabatay ma jiraan? Dabcan waxaan ku tiirsanahay waa dowladda dhexe wasaaradda federaalkana dabcan ayada ayaa ah hagihii kuwaad hagaay tababaro oo xitaa dad badan oo macalimiin ah oo dadka noo tababaray laftigooda dibadda ayay noogu dirtay oo sida Tanzania iyo Jainaba xamar laftigiisana way noogu tababareen waana socdaan oo muxuu ahaa xiriir fiicna leenahay wada shaqeyn fiicana naga dhexeyso mashaariicda dabcan wasaaradda federaalka waxyaabay u shaqeysa waxaa waay siyadeeda mashaariicda dabcan hadda cusub ee soo socdaan xooggoodaba waxay u badan yihiin siyadeedeena u badan yihiin muxuu ahaa siyadkeena ugu horeeya waxyaabahaasna waxaan laga shaqeeyay dowlad wanaaga iyo wada shaqeynta wanaagsan la leenahay wasaaradda federaalka. Waa hagaag aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdiqani Cabdullaahi Maxamed oo barnaamijka dhacdooyinka maanta marti noogu ahaa ee telefishinka qaranka ee Radio Muqdisho si toos ah markaas aad nagala socoteen. Barnaamijkeena ayaa weli ku guda jirnaa. Markana dalka Mareykanka ayaanu aadeynaa ardaygii ku guuleystay tartanka quraan akhriska ee 30ka juz ayaa waxaa markaasi la gudoonsiiyay abaalmarin markaasi ah gaari nooca raaxada ah iyo dhaqaale aad u fara badan oo markaa hadiyad ahaan loo siiyay oo qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mareykanka ay gudoonsiiyeen. Haddaba warbixin arrimahaasi la xiriirta ayaa waxaa dalka Mareykanka inoogu soo diray wariyaha warbaahinta qaranka halkaa ugu soo warrama Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay isla markaasna lagu abaalmarinayay ardadii kaalimaha hore ka galay tartanka qur-aanka kariimka ee ay soo qaban qaabisay hay-adda Imaam Shaatibi sanad guradeeda lixaad ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Tartankan oo socday muddo 7 ah laguna hardamayay 3 juz 5 juz 10 juz 15 juz iyo 30 juz ayaa waxaa ka soo qayb galay goobta ay ka dhacaysay munaasabadda macalimiintii dugsiyada, waalidiin, ganacsato iyo mashaaikh meelo fogfog uga yimid munaasabadan. Cabdullaahi Bashiir ayaa ku guuleystay tartanka qur-aanka kariimka ee meertada lixaad ee Imaam Shaatibi, iyadoo kaalinta labaadna ay gashay Ramla Qaasim. Cabdinaasir Daahir Suufi oo ah ganacsade Soomaaliyeed ayaa guuleystihii koowaad ee ku guuleystay 30 juz
waxa uu ugu deeqay gaari nooca raaxada ah oo qiimihiisa ku dhow yahay $40,000 iyo $10,000 iyo cumro halka Qamla Qaasimna ay kaalinta labaad gashay waxayna ku guuleysatay adduun gaaraya $10,000 iyo cumro iyada oo Sheikh Waliid oo ka mid ah culimada uu guddoonsiiyey Bashiir Cabdi نسأل الله تعالى أن يبارك له في هذه السيارة وينفعه غيره الشكر الجزيل لأخينا الكريم الشيخ عبد الناصر طاهر الشيخ سعيد صوفي نسأل الله تعالى أن يبارك له في تجارته اللهم بارك له في تجارته يا رب العالمين واخلف عليه خيرا عبد الحكيم حسن حسين وكم إذا علماء الصومالية يكون القبر كم من صوتا isla markaasna ah hawlwadeenada hay'adda Imaam Shaatibi ayaa waxa uu sharaxay fikirka gaariga iyo sida uu ku yimid waxaan rabaa in yar inaan wax ka sheego sida uu ku yimi baabuurkan walaal kamid ah ganacsatada ah oo leh Cabdi Naasir Suufi baa waxaa loogu tagay markii gabdhaha loo iibinayay siliska in gabar uu dhalay iyo gabar kale uu siliska bixiyo markaas wuxuu yiri quraanka ilaahay oo la weynaynaayo aniga sidaas ay gale weeyah waxa ka weyn baan rabaa inaan quraanka ku bixiyo ka bacdina fikradda wuxuu keenay ah in uu yaraan saddex qof markii hore qashuu waxa ilaa saddex qof oo ugu quraanka ugu sareeya inay helaan baawurka adkaysan maxamed ali qiimihiisa ilaa $40,000 ku dhawaad weeyo cash marka arinta waxay tusaale u tahay khidmada quraanka ilaahay subxaanahu wa tacaala inaysan u baahnayn in cid loo baryo ninkan cid ma weydiin ma la baxa saacid ma dhihin isaga wuxuu gartay in quraanka ilaahay uu weyneeyo oo ganacsigiisa iyo ganacsiga kale lagula jiro buu gartay innaga intayna kale rag badan xoolo haystaa jira macallimiintu waa dadaaleen waalidku waa dadaaleen dadku xoolahooda inay ku bixistaan kolle adduunkan in yar unbaad wax ka haysanaysaa marka runtii tusaale aada u fiican bay ahayd walaal Cabdinaasir Suufi iyo gruubkiisa kale oo aad arka shaashada ka arki doontaan ganacsiyadiisa qaar ka mid a dadkii ka soo qaybgalay oo aada u faraxsanaa ayaa waxay dareenkooda la qaybsadeen warbaahinta qaranka soomaaliyeed oo iyadu garab taagan shacabka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinayaa allah caza wajal subxaanahu watacaala ilaahay naga dhigay muslimiin ummaddii nebi maxamedna noo doortay mar labaadka waxaan u mahadcelinayaa tv geena qaranka insha allah alxamdulilah maanta waxaa noo soo gabagaboobay musaabaqadii imaam shaatibi lixaad ayaa noo soo gabagabowday ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa subxaana watacaala inaan next yearna aan ka sii ficnayn doonno ilaahay ka rajaynaa subxaana watacaala aad baan u faraxsannahay dhammaan maarta kasoo qaybgalayaasha xafladan imaam shaatibi lagu soo gabagabay maanta oo wiiga soo socotay waxaan u tahnidiinaya dhammaan intii kasoo qayb gashay way wada guulaysteen gaar ahaan intii wax ka heshay meeshaan waal maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay imaam shaatibi quraan competition oo sanad kasta dhaco meeshan waxaa ku tartamay caruur fara badan oo ka imaaday gobollo kala duwan maasha allah caruur fara badan ayaa guulaysatay tartanka waxaa ka qayb galay gabdho waxaa ka qayb galay wiilal waxaa looga yimid meelo fara badan iyadoo aad ogtihiin musaabaqooyinka caalamka oo aan weligood baaqarin sida musaabaqadii lagu qaban jiray dubai oo kaleeto inay baaqatay sababaha ay u baaqatayna ay ahayd coronaviruska iyo wixii la midka ah marka ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa annaga ilaahay wuxuu nagu guuleeyey in ilaahay uu inoo saqiray subxaanahu watacaala iyadoo cudurka uu jiro haddana in aan qabanno iyadoo la raacayo talooyinka caafimaadka sida waxaa inoo soo gabagabobay tartankii qur-aanka dowladii lixaad ee Imaam Shaatibi aada ugu faraxsannahay maanta inuu san kusoo gabagaboobo waqtiga lagu jiro yusuu u dhacay ismalahan alxamdulilah ilaahay fadligaas ka leh in la ogolaaday inuu dhaco sanadkan waxaa kasoo qayb galay 389 arday shanta juus iyo halka juus keliya waxaa ku tirtamaya 74 gabdhood dhinaca gabdhaha bas mid kasoo ka midana waxaa la siiyey katiina dahab ah oo magacooda ku qoran yihiin taas waxay ahayd arrin cusub intooda badan kullina kuwii tartanka ka qaaday waxay aadayeen cumar insha allah dadka ayaa waxay isweydiiyeen Cabdixakiin in lacagtani xagee ka timaadaa run ahaantii lacagtani hay-ad ma bixiso NGO ma bixiyo dowlad ma bixiso
إن وحال عقتن أسكو كنا والدينتا يودد جنا عصتها أرنتي دون يا إن قرآن ككريم ككرلاق هذا درتيسة أيه متقنا أي لعقتا أسكو صاروريان أحمد برهان والله بيا كون يسدي يتوان كقول يسترتن كقرآن كريم ك عالمي الوقف تدلك إمارات ك يا سود ويجوشة عبد الله بشير يقول استياش كله والله طبعا أدب أفرح سنة هي مات محلي صاحب كي يا أرضياش هي مات أدب أفرح سنة الحمد لله ضد بدن ومركز كنا تسك القاضي الحمد لله إلهي توفيق كذب معاملة أمهد علايا والدي تدمان يعلمذي يدتك أو تيمكي كقريب جري إني مسابقة عن مسابقة وين كذي كان خاصة شكر تقدير سينايا الشيخ حسن عرب وأد أد ودداري وكذي مشروع أد وين إلهي بركة الشيخ يتيم كيسة عبد الله بشير وها أرضي كقول استي عبال مرنتا لعكتا يقارعه يولي بعمره أو لاقه ده أي واحد أمه عليه والدين سيسا إيه ولبا معنى كيسي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مانت وفر أحسن عيد قوسان قاري وهو مهد علينا يا والد كيدي يا معنى كيدي وقران كيدي صغري أرضادي كودة تمهي سي سنة كان وحا إي قاري يتدح بغل سيديتان يسقال أرضي يدو سنة كان قبلها إيه ويرشب كالما في عن كينين كسكو دقالها إيه ولبا دون كاي كو قوليستين أرضادي كو قوليستي ترتكي إمام الشاطبي أي هدنا وحاجرة إن لوك عين دونه عمرضا لكن عبد إسماعيل ورباهن تقرنك من صوت مريك وزارة بيرها إيو ورابكا دولة فدرالك سوماليا يا توبر وحي أقبتي قار كميدا خلودين دا وزارة بيرها وعنا توبر كاسي مركاسي لغو برنا يا صوفتوير عسريا ومركا لدون إيو إن وزارة دو شقاله إيدا إسيبو ناكسن وو شقيان أو أي برتان وزير بحيانك وزارة بيرها حكومة فدرالك سوماليا أيانا توبر كاسو فري قار كميدا خلودين دا دردار نسي هاتن عدو البو وقتهي وحاسو عطا institution building يدو institution دولدة للسي يومدو بدن كبهد مركي بربركي يدقال لدي سوكي إن العصريين يو إن شرعية دي سياسة دي دبلو يغليل يو تببر دي شقالها كورلو قادة يو يأبودو دي مركا وحن آد وقفر حسن هاي مانتا إنا كشر إنو وزارة دي بيرها اون دبلو دي يعتري وآد سي مارتي حب آد وقرح بدن لو دي يعتري إنا ديبو كسون نقلني اون كشر إنو وان نقو حنبلين إنا هنو نو وان نقو حنبلين إنا أجلس معه دلال كي بناي وقرا يوزير كبا ثالثا هو حكمة حيديب أبسكي وضنك وح آد الصعدة إن وضنك سئن آد مقن وضد كين تبدل أركين إنه دف صن قنيو وزارده لسم ياشودي شقاله وآد الصعدة مركا وحن آد وقفر حسن هاي تببر كان أم برنامج كان ERP ga software ka cusub ee lagu soo kordhinayo shaqaalaha sida loo yahay adduunka waxa uu ka tarnaabay paperwork iyo hab casri ah oo marketing technology sare oo ayaa dib loogu noqday oo aad loo horumariyay marka inaan ka daba tagno oo dadka gaarno oo xagga ay adduunku maanta joogo u ruqansaday aan u ruqansano أدب يا أدب في عنتي تببر لا يا تببر كلو كم دنا إني وزارة كسب بيران ولوكسوك ليو أدب نرجع لها وحن مركا كبرنا يا إن شقالها إني أدب سمنار كان يريا متببر كان أي أدب قاتان وقفل بس وكشقيو وسدي وشقيني يو صوت يروح يكمل قانون لما تكنولوجيا سوى مكادون وكشقيو إن الله كذب تكتين واللقب ستين وحويا هذا ورقضوا ميسك السوب في فيلا لقى كذب المرين إن مركا حبب كإن كذب تغنو واللقب صن أدون كحق وجوه ونثر تغنو ودنا ذجار كنا يو أدون كبس الدنيا
habka wax lagu baranayo habka shaqada lagu kor loogu qaadayo habka isku socodka la soconayo halka uu qof walba marayo iyo wax walba adoo aqalkaaga jooga waad ogtihiin imika coronaga markuu dhacay dadka inta badan guryaha ku shaqeeyaaleen adduunka inta badan umaba baahnaynba xafiisba inay tagaanba sidoodaba dhulka adduunka waxaa aragnay gabadh kenned oo kaliyo marka xaaskaagu hadduu umulo waxaa lagu lanayaa sanad la jooga adiguna xafiiska ku shaqee sanadkaasoo la fasax baad haanaysaa wallahi ilmo marka waa lagaba maarmaaba inta badan ma aragto marka waxaasoo dhan waxaa technologygii cusub ee adduunka ku shaqeeyo aada baan inigu kalsoonahay dadooda kartira oo dhalinyaro aqoonta u leh ICT-ga yatiin iyo softwareka gebi inaad ku shaqeyn karaysiin aada baan ugu kalsoonahay waa aada baan uga mahadsanahay in agaasimuhu inay noo soo maaragtay raggaa lagu soo kordhiyay arrintaas aada baad u mahadsantihiin. Dhammaan barnaamijka dhacdooyinka maanta oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee Radio Muqdisho ayaa halkan ku soo gunaanadaya anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ayaana barnaamijka idinla socodsiinayay farsamadii wadajireed Carab Cabdiweli iyo Fortun Sheekh Cali. Inta barnaamijkan oo kale aan kulmayno waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.